xilli maalinta berita ah ay dhacayso doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaad ay u tartamayaan 40 musharax ayaa waxaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu soo rogay amarro ah in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xilliyada habeenkii ah iyo inta ay socdaan doorashooyinka aanan la isugu socon karin dadka iyo sidoo kale gaadiidka intaba. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Fatax Aadan Xasan ayaa sheegay in sababta bandowga loo soo rogay ay tahay xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale in laga hortago falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho marka ay socdaan doorashooyinka, gaar ahaan midda ugu dambeysa ee xilligan ee ah midda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya heegan buuxda la geliyey ayna xiri doonaan dhammaan wadooyinka caasimadda iyadoo la diidi doono isku socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha magaalada Muqdisho qaarkood. Arabna bulshada Soomaaliya la wadaagno laga bilaabo 14ka bisha shanaad 2022ka abaar 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa laakiin doonaa isku socodka baabuurta dadka iyo mootooyinka kala duwan iyadoo lagu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aaday. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16ka bisha shanaad 2022ka abaaro 12ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta subaxii 12ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta 12kii si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara aftii. Waxaan rabaa sidaas awgeed bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaa la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliska Soomaaliyeed ee ah 991ka si lagu caawiyo laguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah. Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.